su'aali su'aashan kale sheekh ninku meelaysan kara xaaskiisa iyo caruurtiisa ama hooyadu iyadu meelaysan kartaa odageeda ama caruurteeda wallahi hawshaas haday suurtagal ahaan lahayd waa mar hore la iska arsan lahaa soomaa hawshaas haday suurtagal ahaan lahayd run ahaantii mowduuca digniinta koowaad aan bixinay ugu horeyn wuxuu ahaa horta in xadkaas aanay gaarin laakiin waa suurtagal waxaana muhiima in adkaarta labada ruux marka ay badiyaan yacni bismillah marku waxay cajabiyaan oo kale inaad tiraahda baaraka allahu fiik yacni maalan qofka haweenaydiiso kale waxbaa kaa cajabiyay baaraka allahu fiik iyadoo soo kale baaraka allahu fiik ilmahaaga waxbaa kaa cajabiyay baaraka allahu fiikum inuu qofka afkiisa u badiyo waana waxay ka mid tahay sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam laakiin arrinka ah ma ka suurtoobi kartaa hebel hebel ma ka suurtoobi kara indibaad ma laha wax lagu beega markaa ma laha laakiin waxaan leenahay waxaan annaga haysanaa laba qodob qodob ah waxaan inay dhici karaan iyo qodob ah maxaa dawo u noqon kara laakiin miyay hebel ka iman karta hebelna ka iman karta haddii la yidhi qofka isaga ilaysan kara suurtagala waa suurtagal taasna markaa inay dhacdo